dowladda Britain ayaa waxay qaramada Afrika ugu yaboohaysaa lacag dhan 50 milyan oo geniga sterlinka oo dhigata 64 milyan oo dollarka Mareykanka si ay gacanta uga geysato joojinta gudniinka fircooniga. Lacagtan oo la isticmaali doono 5 sano ee soo socota ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu joojiyo oo lagaga hortago in haweenka ka soo gaara gudniinka fircooniga. Dowladda UK ayaa sheegaysa intani ay tahay maalgashigii ugu weynaa ee taariikhda dunida ee looga gal leeyahay gudniinka fircooniga lagu cudub tiro. Caadadan oo looga dhaqmo meelo badan oo Afrika ka mid ah ayaa waxa ay tahay midka gabdhaha lagaga jareeyo qayb ka mid ah xubinta taranka. Hay-adda Action Aid ayaa soo dhaweysay deeqda UK, balse waxay sheegtay in diiradda la saaro gudniinka oo keliya inaanusan ku filnayn cudubtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sweyb Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.